إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، وحان اسكدي دونا هدي الله إلى هذا سبحانه وتعالى إن كلمات كايدا هذا موضوع سلو بحي فهم الحياة أما نرشا إيا فهم كيدا قرشادا إنو قرانا نرشانا الدنيا إيا وحي نقولنا الله وحكا الرتب مايا أعماشين إيا وحي نلقص دينينا نرشا الله قرطا وارن آد أمهما waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi waalihi wasalam ah oo aan aada u jeclahay iyaga ururintooda keliya haddii laydin maqashiiyo inaan mawduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. waxaa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka biniaadamka abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka biniaadamkii inuu noqdo khaliifatullaahi fi lard ama innii jaacilun fi lardi khaliifa. waxaa kaloo qur-aanku inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qaybkii qur-aanku uu ka warramo mid ka mid waxay tilmaamaysaa in noolaha waxdo ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وحي الله سبحانه وتعالى ينوت الماما إن لو صبا لقي أمانة شيء قرآن كوكوت الماما يو عركة يردولك يبور الليد يوحوردن دبتنا أي ديدين يقول نفتو ذكر دورا يو كعب صنع يعني قادي كرواية فأبين ayaa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii ibliis oo kale ee faabaadii ilaahay ibliis uu ku tilmaamaya lama nooc aha, waayo ibliis amar baa isaga la siiyey. laakiin qoladan qadiyadooda waxay ahayd cardin, innaa caradna lamaana baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. waa loo soo carday, waa loo soo bandhigay iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda ibliis, laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. waa mid labaad ee ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha,
iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isu dhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi, ammaanadee insaanku uu qaaday. Waan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa maxay tahay? Ma inuu alla caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya, uma istawaa ila asamaai wa hiya dukhaan faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalat aatayna aaiciin, iyagoo muiiciin oo caabidiin lilaahi subxaanahu wa tacaala u ah. Sawka ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya in alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi lsamaawaati wa man fi lard waalshamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waalshajaru waaldawaabu wakathiirun min annaas, kuwaasoo dhammi allay caabudayaan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihinna wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownka oo dhammi ilaahay buu caabudayaa subxaanahu wa tacaala, waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay hadda? Muxuu kaga gedisan yahay ma inuu caaqil yahay? Sawka qur-aanku tilmaamaya ma aha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan, bale qisatu Sulaymaan sawka qur-aanku inoo tilmaamaya ma aha in shimbir uu ka soo warramayay malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo ilaahay kheyrkii inay caabudan iyo waxaasoo dhan, yacnii inuu fahmayay maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay wuxuu dhan inuu wada garanayay. Bale sawka Hudhudku tilmaamaya maaha, yacnii miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayay kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayaan waxaasoo dhammi? Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May xayawaanada ijtimaaciga caalamka ay ku badan yihiin? Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana, ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxalsiinaysa inuu khilaafada loogu talagalay u fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxda doorasho oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysata ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynu u fahamna waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar ilibtilaa ama waa daar ilimtixaan ama waa meel qofka bini-aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo, oo loogu itixaamayo ima inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldaraysto oo uu naar abadiya galo, laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto. Ammaanadaasi aad takaaliftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini-aadamku. Waa hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo. Waxaynu leenahay waxaa alle subxaanahu wa tacaala markaa bini-aadamka siiyey imkaaniya ficli alkhayri washar, ama inuu shar iyo khayrba samayn karo. Waxaynu leenahay sida ay cadaabtu u tahay ansab daarin litacdiib, oo ay jannadu u tahay ansab daar meesha ugu fiican ee laysugu nimceeyo, ayay dunida iyo qaab dhismeedkeedu wuxuu yahay sida u fiican ee laysu itixaamo. Dunida iyo qaab dhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo.
إلهي سبحانه وتعالى وحانو كتل مامية الحياة الدنيا بسماواتها وأرضها علل ككدن بيانو كميديا هاي إن بشر كاللغو يتحام وقال القرآن كله سبحانه وتعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا الابتلاء أو الامتحان إن لا يسكو اتحامه أي سمدا إيا عركا إيا دولكا إيا وحن ورد ميود سيه وحن لأن يوحى علاقة إنسان كي يزمن ككد حيا إيا قيري إيا النلال إيا تطور كانت رضا بضان لو بني آدم كمار إيا ورد ما أنت وحى الله قلت لك علي الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وحن لأن إلهي سبحانه وتعالى إنسان كوحو كدقي متفهم إيا كون كانوا كنوا لي وصميعا بصيرا بو كدقي إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاجا نبتليه با إلهي إلهي سبحانه وتعالى إن لا اتحامه درادد بلا وحن لأن عالم الغيب إي عالم الشهادة با إلهي نولا شوقي بي وحل أركي كره إيا وح غيب ومقام وحسيد الله قد قايني بن آدم كالله يتحامه هدى وحوى لبن مشاهدة وحوى البين ده ضدك وصار لها امتحانك وسكيران كاري لها ولذلك ما مثلا حديثك بخاري هدى نوفر صنع كتاب الجنائز وكسارور يا إمام البخاري وحنا بقلت المامي عليه الصلاة والسلام قفك بن آدم كا مركا حباشا اللي قرده ادتكو اي كيتش استان انو مقلوه يعني سنقدر كبهو ده ينو دبو مقلو ودبتنا الله ملكا يوي مادان وأي ويديا النبي عليه الصلاة والسلام يدين تسوي حكو رني وهدو مؤمن يهين وشهاتو إلهي رسول كي سباو قره هدي ودى منافق آم كواسي قال ده حال لانا ورني وحبا ما قرني ويكو ورن دونان وحنها قرنين دبتنا ينا يقراعي دونان حديث محل شاهد كي نقص عنا وحيه وحلقوا قراعي دون أبو حديثك تلمامي بمطارق من حديد دبتنا الرواق كبحة وحا مغلي دون من يليه غير الثقلين أيا مغلي دون وحا الله لأي وحا أردو وآنا هين جنك إيا إنسيا وحا انك لحقائق داسي حباشة كرد عيسى وحا يومغلي يعني يقوم امتحانكم اتشيران لكن بني آدم كوالا قريب سيلوغو يتحامى درادت إساقو كومتشرو إساقية جينكو كومتشرانكو ومغلية وحن لأن إلهي سبحانه وتعالى نولاش وحو قيبية وحو قفك بن آدم كي وغان كره يا وحانو وغان كره قيامها دعستي سيبا كميدا وقفكو قورتو دمان أياما قيريون يا كميدا وحيابها سردن والا قريي وحلو قريي إن قفك اللغو يتحامى عالم الشهادة قفك إلهي وحو قردقي أدوات العلم بوسي سميعا بصيرا بالا قردقي صاحب فؤاد بالا قيالي كوا صردن وحلو سيبين لنين لا يتحام نلاش قاب كاي ودي سنتا يورد مبين لنا وقاب قصة ليسان الابتلاء نلاش فهم كذا حقيقي قاهي وحوية هاي إنو قفك قرطه حياة دا الدنيا إنو أتشوغو إن لا يتحام يو إن تكون راحة إنساني صي إن تكون برواقة ستيع ماها نلاش الدنيا وحلو تشوغة اللي قلنو لي هاي إن تهاي قف امتحان كتيرة امتحان كاسي النتيجة دي سنة ما لنت قيامين أدلك كل بيس واتكمد نقن دونتو مركاسي كوة جنة لو دريريو أما اتكمد نقن دونتو كوة عذاب لو دريريو سي امتحانك بن آدم كاللوغو دمايستيرو أي إلهي سبحانه وتعالى بن آدم كوحوكو أبوري جوانب عاطفية جوانب شهوانية وحالوغو أبوري قفك بن آدم كي حول شعايل بغرطوية شعايل سلطان نما شعايل وحيابها صوردن وحي بن آدم كاللوغو دحنو ليه إن الله صخيري ألوفو ديدي قفك بن آدم كوحال سبحانه وتعالى ونولشي سكي يلي قف دريمي كرا ربطة غاچدا حنونكا مروغدا بقها تيرانيدا ورورك وحا سو دارينو دريما وحا كلو نولاشا لغا ييلاي وحا سو دان وخ كو سببي كرا انو بقو تيرانيودا ورورو مروغودو وحا سو دان وخي سببي لهانا اسغا وخ لغا دغينو قابل قابليه انو ليه وحا سينو دريما
kownka dhammaantiina waxa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. waxaa ilaahay subxaanah wa tacaala uu nafta bini aadamkaa ku tilmaamaya zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu lxayaati dunya. waxaa ilaahay tilmaamaya nolosha gebigeeduba xataa caruurta la dhalaya wuxoo dhan inay imtixaan yahay. waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. waxaa alle subxaanah wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhammi innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa ilahay yidhi subxaanah wa tacaala. waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini aadamka iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah in la itixaamo qofka bini aadamkaa. xayaatu linsaan baynu leenahay markaa haddaynu rabno fahmi lxayaati dunya min awaliha ilaa akhiriha waa imtixaan, waa mashaqa. laqad khalaqna linsaana fi kabad ya ayuha linsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. laabudda min kabad walaabudda min kadax. noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. waxaa jirta mathalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya marka laysku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan marka isku dayaan inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabka u noolyay dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan ah maxaa dunida sharku u joogaa. waxaa laga yaabaa bacd kristanka ka mid ah gaar ahaan Jehovah Witness iyo qolyaha la midi su-aalaha koowaad ahdiyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyeen waxa weeyaan ilaahay adduu raxmaanu raxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan u gaajoonayaan caynkan ugu dhacaysosa miyaanu ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan kaannama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaatkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. laakiin waxaan leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab waasunna mooyaane. waxaan leenahay dunida tan inay mushkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu talagalay in laysku itixaamo. waxaa la tilmaamayaa subxaanah wa tacaala bini aadamka in khaliifat ullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fi ma aataakum baa ilaahay leeyay. thuma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. waxay aayadkaasina tusinayaan xataa manzilati alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno in layna itixaamo. waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, adawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i manna allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. waxaan leenahay ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwa ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqa, wax kasta kuwa ku kala gedisan si loo itixaamo. waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in laysku itixaamo. rusush wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi lswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa ilahay leeyay subxaanah wa tacaala. waa ka aayadda kale ilahay leeyay naxnu qasamnaa baynahum wa ciishatahum fi lxayaati اdunya
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. مجتمع وحل لوكل التكسية لوكل تفرارقي إن لا يسكو يتحام وحبر غني لوغد يا بر فقرة لوغد يا بر لو عريامي يا بر نبتو هاي سطة إن لا يسكو يتحام وحل لأن يبلء إلهي سبحانه وتعالى بني آدم كم يدخل وقدر يكرلا وحمد بضى الله كلا يالك يا قبائل كلا وكلا دقي يا شعوب طلا وكلا دقي إن امتحان كان قلع. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم بإلهي ولكن ليبلوكم فيما آتاكم ألو وذكر يا سبحانه وتعالى إنه أمة واحدة إذن كدقوا في كل الأشياء لكن لدينا كمدينه وحالينا كدينا مجتمعات مختلف كلا او كلا جدسان او كلا فوق سببتنا وحيتها ان لا سكوت حام هدان وردن صوكو بو حالين فهم الحياه و ارى اسككو بينكو شرحي كرنا نلشة دمانتد معنى كلو اي سمين سامتشرتو اللهم إلا الاختبار والامتحان وتجربة ابتلائية وحقرآن كوت المامية ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين إلهي بوحليه سبحانه وتعالى وحندكو اتحامية قاتشو بقي حلياري نفياري وحاصر لبا ولنبلونكم بالليل إلهي بوحلي لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور قفك بن آدم كايلة وحقو تلقى لين لغو اتحام بالآلام هداي قاچتي هداي فقرتي هداي موتي هداي مصائبتي يا هداي تيدباتوين كبدن اي ظالمين تصبينيا ظالمين توحى لغو اتحامي بالسلطة والقوة وحكنني ايانا بالصدق استعمالنا من نوع يقلان اللي وحن لانا مرك ايمانكو ووجهك حقيقي إلا ربا إن لوغة جوابا امتحان كاس أو هدو ربية مشكلة دي هينا إن لنا الصبر سيدي لوغة بحلحانة إلهي لو تلا صارت الله عمل كلا هدو حلوه تحامي نمعا يا سلطان يا جاه يا قروح يا وحلا نوع عيينة ونوع من الامتحانات إن إلهي اللوغة مهد علي سبحانه وتعالى الله مهد نقه تجربة هدي بالنعمة طي امتحانك هدوب بالنعمة يي إيه هدوب بالنقمة يي وسوا وامتحانه داد سلطان يحول بدني النمعائي وحان هاي سلطان ونوع من الامتحان هدي فقري يقاتش إيه ابتلاء إيه مشكلة إيه كان يجري ونوع من الامتحان وجهك كلية وقفك امتحان كاسك قد بانا وهدي مشكلة هينا إنه صبر كي وحن ولا يمضه هذا إن معاد يبر واقد يبرارا يكنت هينا إنه شكر الله يمضه وحن لا نمرك قفك صابرك على الابتلاءات المؤلمة أما شاكرك كوا على الابتلاءات الممتعة قفك شكر النقية إيا قفك صبر يلا بضبا ابتلاغ كان وكسي بطا مرك إني معادا أما بلدس أي ولي ما دان وجهي حقيقي إلا الربين يوجد شوابا سيد الدرادد وحنا نكرنا ابتلاءاتك دادك ويكور وران وايا نرشاني ساني وفهمين dadka badh waxa warwar badan uu ka haysta qof baa laga yaabaa in mushkilada qabsato ama waxyaabo badan markaas wax laga yaabaa inta badan faham qaldan inay dadku ku sharxaan
لكن واحد لنا واحد دعي كرته ابتلاءه إنه أي ما دبل للرفعة انقفك الله قرية لد رادد سيء قفك وقاره أقصى درجات الكمال البشري وأنو سك لك قاره كرين إلا الابتلاء مو يعني. ولذلك أي حديث كورين أيه مصعب بن سعد سعد بن أبي وقاص ويلكي سوابه كورين أيه يا إمام الترمذي وصاصر يولي وحسن صحيح الباني صحيح حديث أو كنت صحيحين أيه وحن نبي قولي عليه الصلاة والسلام صحابي قنبا وحكوي للنبي قلت يا رسول الله أي الناس أشد بلاء ددك يا وجود بلاء بدن يا وجود نبي مشكلات بدن ددك أي النبي قال له ويدي عليه الصلاة والسلام نبي وحكوت المامي الأنبياء ددك وحا وجود نبي مشكلات بدن الأنبياء حديثك حليه ثم الأمثل فالأمثل وحكالو ددك وكل نب بدن يهي سيدا يوكل في عيني بدني أما لاكتي يوكل الدوي حديث كو حكالات المامية فيبتلى الرجل على حسب دينه قفك إن لا اتحامه ابتلاه وغوي ما دهد بدينتي سو انت لاكتي قرافك إيمانك سو ماركو كارو كعبا ابتلاءات كنين يكسي بطان ماركو هاصر دعانين لهيك يرأي فإن كان صلبا هدو أدقي هاي أو دين تيسو أي حوغنت هاي اشتد بلاؤه وإن كان في دينه الرقة ابتلي على حسب دين ابو نبولي دين تيسا دي تشلع كتشرنا وحا الله اتحاما هدب انت أي دين تيسو لاكته نبي عليه الصلاة والسلام حديث كاسوح لي فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي ما عليه خطيئة امتحان كي يبلدي يا مصايب تقفك كمسوشو ايوا لوغو ودا ابو نبي غلي الا اي قفكو حد غاردو ان دولكا كور سوده اسغا ان دنبي سارين اذا وحلينا البلاغ وحو يما دال الرفعه الا قرياله وحنا ذكرنا ابتلاء امتحانك وحي او كلا بدن يهن سيده ددك دينتودو كلا بدنتي ولما سكلو تلمام وحتى قانين ارض يقول مركو دكسي هوسه كجرو امتحان خفيف على قاده كلما أقنتي سايسيك رنبا امتحاناتك يقابك الله سمايا وكسياتك هذا مركو هير جامعي قارو قفكو قابك الله يتحاما وكاتك هذا قفكي دي المنتر بدكسي دحا كتري أما دكسي ثانوية كتري إذن درجاتك سعلمي قيا أقنتي سمارك يسيك رنبا امتحاناتك قليا ويسيبطا فكذلك المؤمن كلما ارتقى في درجات الإيمان سلم الإيمان كماركو قارو كوربا وحاسيبته امتحاناتك اللي قالين ايه سيأي اصيبته درجاتك وقار ايه ولذلك اي نبي عليه الصلاة والسلام حديثك سي امام الترمذي ورين اي حسن صحيح وكنت الماما يا شيخ الالباني لو كن رعسيني وحن نبي كنت الماما يا فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي ما عليه خطيئة انو للرفع ايه وحياة بدن بتلمامية حديث كاسين تلمامنا وإحدى الروايات روايات كلا وحي تلمامي سا أشد الناس بلانا الأنبياء ثم الصالحون إن كان أحدهم ليبتلى بالفقر حتى ما يجد أحدهم إلا العباءة التي يحويها وإن كان أحدهم ليفرح بالبلاء كما يفرح أحدكم بالرخاء حنبه تلمامي عليه الصلاة والسلام إن ضدك وهو امتحانك بدل الأنبياء دايين دبتنا صالحين تو أيكو حكت متكود بو النبي يقول لي صالحين تاسي فقر بالغو التحامة إلا يانو وحبك هاي سنة إن عبا هذا يرى وهو يمو يانو وحك الله هاي ستاني تشرين لكن بو النبي قلت المامة عليه الصلاة والسلام بلاغة إياق وحي وغفر حيان سيدا متكيني دينك ونمعضة وغفرحه سيدا حولا يا دونك ني وحن غفر حدان اي دتك صالحين تي ابتلاءات كان يغفر حيا من ابو كنت المامي بل احاديث الصحيحه النبي كسار ارتي وحا كميدا انه نبي كنت المامي ان عظم الجزاء مع عظم البلاء
abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay balada weynideeda. Wa ina allaha idaa axaba qawman ibtalaahum, weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduuna alla jeclaado subxaana wa tacaala ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu rida waman sakhad falahu sakht, cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho alla buu leeyahy, walciyaadu billaah. waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasbu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inay rifca u noqon karto mas'alada tani. Wa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidhi warinaya uu xasaninaya wuxuu leeyahy, idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi dunya, haddii qofka alla uu khayr la doonayo mashkiladiisaba adduunka loogu horumariyaa, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr alla uu la rabo qofka kan adduunka intuu joogo dhibtiisoo dhan qaataa. Wa idaa araada allahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama, kaalla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariyo, waa loo kaydiyaa si bar qura loogu wada oofiyo, booska naareeda sare uu leeyahy wuu gaadho. waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca, ama labada mashkiladooda kala qabsataa wejiyo kala gedisan bay leeyihin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lirifca wa tathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yeelo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhaca litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala soco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. ma kana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min atayib. aayaadkaasi ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin inaan lagaga tegaynin, ee lakala saari doono alkhabiisu watayib. laakiin ilaahay wuxuu leeyahy, wamaa kaana allahu liyutlicakum cala alghayb, ghaybkana laydinma ogeysiinayo waana laydinkala saaraya. maxaa lagu kala saaraya? waa aayaadkii tacqiibka u ahaa uxud, yacnii ibtilaa'aadka iyo mashkilaadkaa ku kala baxaysa. markay mashkiladdu ummaddu ay gasho ayaa la ogaanaya keeda munaafaqaa iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrku un waday. mashkiladdaa dadka lagu kala ogaada, ama haddii layska wada nimcaysan ee la wada socdo dadku ma kala garto, lama kala garto. idan haddii la rabo mujtamaca in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aad. yacnii ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo alla uu muujiyo maa fii suduurikum walayumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaa laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. walayumaxisa allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. aayaadkaasoo dhammi waxay sheegayaan, koo, waxaynu leenahay lirifca, thaaniyan waxaynu leenahay litathiir, thaalithan waxaynu leenahay ibtilaaga qofka mu'minkaa ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. tathiiru dunuub weyti waa xaqaaiq ku sugan. boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya, bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay muxuu tilmaamayay. ibnu cabaas ayaa arday ardadiisi ka mid a cataa ibn abi rabaaxaba wuxuu ku lahaa, ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna, haa buu yidhi, waa gabadha madoowe halkaa joogtay buu ku yidhi, gabadh suuxdima qabta oo madoowe meel fadhida. waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, gabadh yahay haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. waxay tidhi, ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaayay, ilaahay waxaad ii weydiisay in alla cawradaydaay asturo haddaba.
dadkuna cawradeeda. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. ibnu cabaas markuu arkay wuxuu dadka odhan jiray, ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mid a? Waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamaya. idan qofku boosaroo jannaa buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya, siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. waa kii xadiidkii saxeixeen ku yaallay tilmaamayay. ibnu cabaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan usoo galay isagoo aada u xumadoonaya, aada u xanuunsanaya. markaasaan idhi ibnu mascuud, markaasaan ku yidhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u buqtaa. nebigu wuxuu ku yidhi ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midi say u xumadoodaan. markaasaan waxaan ku yidhi buu leeyahay ibnu mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu ilaahay rasuulkiisiiyow waxa weeyaan adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ajal dalika kadalik maa min muslimin yusiibuhu ada shawka fama fawqaha ila kafara allahu biha sayi'aati wa xutat canhu dunuubu kama taxutu shajaratu waraqaha. waxay leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahay qofka mu'minka ah. qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda ah inay waajahaan gaal iyo muslimba, ama ha noqdo mid faqri ama mid bukaan ama mid colaadeed, ama ha noqdo dhanka kale mid sulto mid xoog weyn. wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa ilaahay yidhi, xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. gaal iyo muslimba waa la soo marayaa kulla numiddu, yacni ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbikin wax laga siinayo. laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin wuxuu yahay baynu leenahay waa rifca, waa koryeelid dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiican oo iimaanayo la siinayo, iyo ajarka loo kordhinayo. markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin ibtilaagu muxuu yahay? waxaan leenahay wuxuu yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. umamkii horaa ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray ummada hore ilaahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. waa ummada gaaleed baa dhibaata ku dhacday, waayo ilaahay cilladu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. idan waxaan leenahay waa lilcilaaj, bal nimcadu markay ka badatay inna inay fakaraan oo ilaahay usoo noqdaan subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ila akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yadaracuun. hadday tadarucaa samayn waayaan, hadday isu dhul dhigi waayaan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu bedelo. ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday ilaahay ugu soo noqon waayaan subxaanahu wa tacaala, waxaa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo, bal siduu ka yeelo. lacallahum yashkuruun oo yarjicuun. ilaahay wuxuu leeyay thuma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa cafaw wa qaaluu qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa faakhadnaahum bagtatan wahum laa yashcuruun. makaana sayi'a alxasana baa loogu bedela, laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo xaalatul isti'saal bay gaadhaan. markaa isti'saal in alla uu ku sameeyo kuwan laayo. ilaahay waa kale falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. markay alla ilaabeen subxaanahu wa tacaala ee ba'saagii iyo daraagii ay ku soo noqon waayeen ayaa ilaahay wuxuu leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waanu u furay baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. laakiin hadday kaana aqbali waayaan
oo ay kibir ka sii qaadaan. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun baa ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaan leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida qur-aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan, labadubana waa imtixaan la eegaya mowqifka aada istaagaysaa wuxuu noqonayo qofka bini aadamkaayna noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay un mawaaqiftuu istaagay markuu baraaraysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. Waxaan leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysan tahay alibtilaa alxayaati dunya. qur-aanku qisaska wuuna siiyo iyo ambiyadu qur-aanku ka waramaana iyaguna waxaan leenahay waa annamaadij albashariya assaamiya aw innaajixa fi libtilaaat weeyaan. Umamka kale uu qur-aanku ka sheekeeyo eeyana qur-aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaleo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii. Ataariikh linsaani markaa waxa weeyaan waa atajriba linsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. qur-aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. Ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin ayay haddana nebi walba haddaad qur-aanka usii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. Waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. Maalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashadu nnaasi balaa-an baynu ku tilmaamnay nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam abulambiyaa aabbanimo ayuu tusaale ku yihi. qur-aanku wuxuu inooga warramaya in lagu itixaamay aabbanimo. waxaa la tilmaamaya inuu ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da'a uu ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo ilaahay wiil siiyey, laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey waa caruurtiisii lagu itixaamay. Ibraahim iyo yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nabiyullaahi ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac, waa imtixaan. nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilmaa la siiyey oo ilmihuu hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo, laakiin uu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariyo ilaahay faraj u furay. waa imtixaan aada u khatiira, imtixaanka aabbanimo ibraahim la mariyey tan oo qura maaha. xataa haddaad axaadiista u fiirsato xadiidkii bukhaari muxuu tilmaamayey markuu ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegay baytullaahi alxaraam halka imika ee uu iskaga dhaqaaqay muxuu uga tegey? waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. nebi ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqa. haweentii way qaadan kari weyday, meeshaan cidlada ah ee aan reer deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyoo ku jira la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin,
ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa ibraahinow? Oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su-aal weydiisay, allahu amaraka bihaada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa ibraahinow ma allah ku faray? Haa buu ku yidhi, ilaahay baa faray subxaana wa tacaala, idan laa yudayucana bay tiri. Haddii alla ku faray, haddaa alla nama dayacaye maca salaama, yani iska tag. Mar hadduu alla amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, ilaahay hadduu saan go'aamiyey nololba siduu alla go'aamiyey ku jirta, waanu yeelaynaa bay tidhi. ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaaniin wuxuu sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey, iyo ilaa hadda ashacaa'iru tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna safa walmarwa iyo kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaya alcaqiida atawakul cala allah, dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kalaan idin siiyo, masalan nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay. Nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hunguriso. imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaale ah, laakiin gabadh sayidatul qowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkale u yeedhayso oo diidan, wa tusaale u ah lishabaab, dumar qurux badan baanu nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meela lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkilada badan, aakhira nebi yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyada tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu isxijin karayo mahma kathu ama ibtilaagu in kasta uu weynaado. Waxaan leenahay qur-aanka haddaad u fiirsato, nabiyullaahi muusa calayhi salaam iyo nabiyullaahi haaruun waa tusaalay basharka u yihiin daalimka kahortagiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kalimatulxaq lagala hortago cid kasta, aakhira cidda ku marmarsootaa tidhaahda waa la xoog badnaayo, waa la weynaayo, waa kan. waxaa la tilmaamayaa nebi haaruun iyo muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd fircawn. wamaa adraaka maa fircawnu. fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbaday ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, bale fircawn xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahayn, in taariikhda caalamiga ah akbar dictator waa kaa uu qur-aanku ka warramayo. waayo miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? iyo dunida ku aragteen nin xaakima oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mid ah een ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? fircawn intuu istaago yidhi wixii reer banu israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaahum wanastaxyi nisaahum, ragu ha madho haweenkuna haadho. wa maca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg, waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. yacni waxaan leenahay ambiyadu waa istaaris ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi, kuwa alla nebigiisa kuleeya calayhi salaatu wasalaam. sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaalayaalka qur-aanka sidaa ugu taxan, marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. haweenku waxaynu naqaanaa nebiya kuma hayno amhiladoodii, laakiin qur-aanku wuu tilmaamayaa mawaaqif. akbar taaqiya haweenay is hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu ilaahay guri jannada uga dhiso, aasiya
haweenadu fircoon qabay. Waka alle subxaanah wa tacaala qur-aan kaga warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku misr iyo waxaanaan haysto dhan waxay ka doorbiday inuu alle beyt filjanna uga dhiso. waxaa qur-aanku mithaal inoo siiyey haween kale maryama ah, waxa uu qur-aanku tusaale inoo siiyey muuse hooyadii, waxaa qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa gabadh xishoonaysa nebiyullaahi muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. waxa qur-aanku tusaale inoo siiyey mathalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. waa labadii hable walaalo ahaaye uu nebi muuse ugu yimi ceelka, dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weydaa way shaqaynayeen. haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan, laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tagsiinin, shaqadu kamay tagsiinin. aakhira gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxaan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. waxaan leenahay qur-aanka waxaa qiso ku aragtaa xukaamta mathalan ambiyaa ilaahay halkan u dhigay, aakhira ku markhaati kici doonta. qofku markuu siyaasi noqda unbaa suldadu gashaayo waxa kana wuu fasaa. ambiyaa ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa waqtiga iyagu maamulayeen. alcasru dahabi lilyahuud, qoomka yuhuudda ama reer banu israa'iil loo yaqaano, waxay yidhahdaan taariikhdooda waxa ku jirta waqti ay u yaqaaneen alcasri dahabi, waqtigii dahabka ahaa. waa goorma? waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, nebiyullaahi daawuud iyo nebiyullaahi sulaymaan. waa laba nebi. nebi sulaymaan aakhira wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen wuu ku xanaaqay, yidhi ilaahay dikrigii. ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi ilaah igu itixaam buu yidhi, inkaa alla u dhiibo subxaana wa tacaala. ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan ciddanba helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu balqiis tilmaamayey hadaa min fadli rabbi liyabluwani, xulaa waa kan ilaahay fadligii, laakiin waxa alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay, wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu alla itixaamo buu leeyay, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. waka ilaahay weydiisanaya rabbi awzicnii an ashkur, ilaahay buu weydiisanaya inuu alle subxaanah wa tacaala uu ugu mahad noqo. idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay dhaha duruufi siyaasiya ayaa keensata in caynkan la sameeyo, inaan kan la sameeyo, in kan la sameeyo. aakhira ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hogaamiyey oo laakiin ku hogaamiyey xaq iyo sawaabka. waxaan leenahay amhilat lfashiliinna de qur-aanka iyana way ku badantay. qowmu caad, thamuud, waxaan qoom qur-aanku ka warramayo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashiliyey. sidaa daraaddeed waxaan leenahay fahmi lxayaa aw ilxayaati dunya, haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garano inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. waxaa nolosheenno dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantahay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga alle kaaga yimi, hadduu nimcayay, hadduu baraaqayay, hadduu baraadhayay, hadduu cilmiyay, hadduu aqoondarrayay, wax kasta waa imtixaan xagga alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. waxaana qur-aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. mathalan nabiyullaahi ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka, qof kastoo xanuunka xanuun ugu daran uu ku dhaco tusaale u yahay. qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa nebi ayuub,
oo ku sabrayo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badatay inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala, qiyaamaha ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi, haddaad qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa jadiida inaa akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan, waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii korodhanayn, imtixaanadaadu sii adkaan doonaan, waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad baraaraysantayba inay imtixaan ku jirto, haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba mid untay, inaad welweliya kugu dhacda iimaan daro dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. oo alithaaru bilxayaati dunya aw alithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun, ilaahayna wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda takaala doonatana in alle subxaana wa tacaala uu badiyo. haddii adigu aad bal tu'thiruuna alxayaata addunya, haddaad kuwaa noqoto ama yuxibuuna alcaajila, kuwa allow ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhira u haysata noloshana, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, ama qolada allow ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaafacaadsado iyo kownkan alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafici daahira fi lxayaati dunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay, oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwati fi lcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. Waxaan idinku soo koobayaa kelimada muxaadarada idinku koobantay waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahaya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwara, waa taqaanin wiiga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tihin. usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaar garowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmo waxa u fahamtaan inaad imtixaan ku jirtaan. imtixaankanina waa maalmahan yare aan nooshiin ee lixdameeyada sanaa ayaad ku jirtaa, waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan caruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysato dhammi, wax kastoo aad haysato calaa hada alminhaarun ku eeg. haddaad xoolo leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto, haddaad bugto ayso dhan in dadku uu kaa satrooyi, haddaad xoolo leed inaa moodi dadka inaad ka satroontay, labadaba imtixaan unbaad ku jirtaa une waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxa saad markasta u bixin kari lahayd, saad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunya. qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiinta ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihaadihi alasbaab, in dunuubta alla kaga maydho, in manzilo sare lagu gaadhsiiyo uxud ilaahay markuu sababaynayo waxaa la yidhi walayatakhida minkum shuhadaa, manzilatu shuhaada waa boos loo baahayo qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? maay ma gaadhayo, waa in dagaal dhaca, waa in dadna la laayo haddii la rabo boos shahaada in la gaadho. walidaalik baa ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeyey waxaa ka mid a waliyatakhida minkum shuhadaa. idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhammi inay imtixaantay, imtixaankaasina labadaa waji inuunu leeyay, qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos sare oo janno in alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo
noloshooda in la isku baro, tamxiis uu ku dhaco, ay waxay isku fahmayaan kooda kartidale iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan, gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih, lacallahum yatadarracuun, lilindaar, liliicdaar, akhiiranna baqtatan, in cadaab ku haleeli doono un ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan. ilaahay waxaan ka bareeyaa idinkiiyaanagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana alle subxaanah wa tacaala inuu inooga dhigo. waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmayaa in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka waa wanaagsan. sababtu waa maxay? waa namaadijtii guulaysatay qofka bini aadamkiina istaar kama maarmo. waxay idhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yara sarreeyaad higsataad isaga baahantay. xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay, sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. waa taqaaniin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo, laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxaa laga dhigay inay xidiga yihiin, xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. walanaa nujuum, nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyada iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa, kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo, kuwaas baa nujuumta ilaahay leeyay fabihudaahum muqtadi. waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido, bal kuwa guulaystay ee imtixaanaadkan ku guulaystay oo qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo kuwa faashiliinta ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay. waayo hadduu nebi daawuud iyo nebi sulaymaan ayyiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, fircawn iyo namruud iyo kayrkiina waa kuwii ku saaqiday. hadduu yahay nebi ayuub kuwii nimcada iyo kuwan ku guulaystay, kayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. yacni nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. ilahay waxaan ka baryay inuu xaqayna waafajiya. wallahu aclam wabilahi tawfiiq.